daawadayaalka soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saara kumbeelka hore mahadsaned. Wararkii ugu dambeeyey, madaxii ururka al-shabaab u qaabilsanaa xiriirka al-qaacida oo la dilay xalay, isla markaasina duqeyn xooggan halkaasi loogu dhuftay, asagii saraakiil waaweyn ayaa halkaas lagu abu xamse ayaa la leeyahay waa la qaariyay. Isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya saraakiil ka mid ayaa warbaahinta la hadlay, isla markaasina sheegay inay guul weyn u tahay ummadda soomaalida. Wararka ka imaanaya ama aan ka helayna gobolka Baaya ayaa sheegay in duqeyn iyo weeraro toos ah xalay lagu qaaday xero ciidan ay al-shabaab ku lahaayeen deegaanka Buula Fulay oo hoos tagta degmada Buur Hakaba ee gobolka Bakaay, isla markaasina halkaasi laga dhigay dukum daakum, meel dambas ah laga dhigay. Hase yeeshee, ciidamada kumaandoos ayaa dhulkan ayagana usoo degay, diyaaradaha automatic u kaca ayaa halkaasi lagu firdhiyay, isla markaasina hoos hoos dadka u dilayay. Hase yeeshee, wararkaasi ayaa kasoo kordhay warar cusub. Laba diyaarad oo nooc qomaatiga u kaca ah ayaa la sheegayaa in xerada ay ku dhufteen ilaa laba kantaal oo aad u culus, waxaana ka dhalatay diyaaradaasi inay khasaare xooggan dhaliso. Ciidamada kumaandooska ah oo xoog ku galay xarunta la weeraray ayaa al-shabaab ay ku lahaayeen Buula Fulay, isla markaasina markii labada gantaal ay ku dhuftay, isla markiina ciidamada kumaandooska ayaa xargaha kusoo duulay, halkaasina infantry ahaan usoo galay. Saraakiil ka tirsan Danab ayaa noo sheegay inay haatan ay gacanta ku hayaan xarunta, waxaana weli la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay goobta, maadaama ay tahay xilli habeen ah ayay ahayd markii xasuuqaasi loo geystay. Hase yeeshee, ciidamada kumaandooska ayaa saas u sheegtay. Hase yeeshee, ciidamada al-shabaab weli ma aysan sheeganin. Saraakiil ka tirsan Danab ayaa arrintaasi xaqiijiyay. Dhanka kale, isla xalay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe, waxay sheegeen saraakiisha in lagu dilay isku xirihii ururka al-shabaab iyo al-qaacida, kaas oo magaciisa lagu sheegay Macalin Ibraahim Abu Xamza, isla markaasina u qaabilsanaay xiriirkaasi. Hase yeeshee, halkaasi xalay lagu qaariyay. Saraakiisha noo warantay ama uranta warbaahinta waxay ay sheegeen in Abu Xamza la bartilmaameysaday xilli uu la socday kolonya gaadiid ah oo ka baxday degmada Jilib, iyagoo sheegay in saraakiil kale ay ku heliyeen safarka, balse ay xaqiijiyeen in keliya geerida madaxa xiriirka al-qaacida ay u qaabilsanaay al-shabaab, isla markaasina lagu magacaabay Abu Xamza, halkaasi lagu qaarijiyay. Ciidamadaasi ayaa la sheegayaa gawaarida koronyaha in dhammaantoodba dhulka la dhigay. Hase yeeshee, guulaha dowladda Soomaaliya ayaa isbuucyadan soo taraya. Shaacinta dilka madaxa xiriirka ee ururka al-shabaab ayaa kusoo beegaya ayaa kusoo aadaysa iyadoo xalay Jubada Dhexe ay ka dhaceen duqeymo la sheegay in lagu beegsaday saraakiil shabaab ah, waxaana xusid mudan in Jubada Dhexe ay waayihii dambe duqeymaha ay ka fuliyaan diyaaradaha reer galbeedka uu noqotay bartilmaameed gaar ah, isla markaasina ay inta badan kusoo laablaabtaan oo halkaasi ay ka geystaan xasuuq waaweyn. Duqeymahan oo isdaba joog ah ayaa ka dhacaya Jubada Dhexe ayaa kusoo aadaya iyadoo sirdoonka dowladda Kenya uu shaaciyay in qaraxyada ugu badan ay shabaab ku farsameeyaan magaalada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe. Hase yeeshee, markii ay arrintaasi gudbiyeen ciidamada Kenya ayaa leeyahay diyaaradaha drone iska loo yaqaan reer galbeedka halkaasi ay ka dhigteen bartilmaameedka aad ugu weyn, isla markaasina halkaasi ay ka dhaliyaan xasuuq waaweyn. Sidoo kale, shalay ahayd markii halkaas la sheegay in saraakiil waaweyn halkaasi lagu dilay duqeyn gawaari halkaasi socotay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo ka guuraya haldhigii ahaa nabad iyo nolol, isla markaana la arkayo maalmihii ugu dambeeyey asigoo erayo cusub adeegsanaya. Haddaba erayada cusub sidee uu ku keenay, sidee erayada cusubna waa maxay? Bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay, isla markaana awal wuxuu dhihi jiray hashtag nabad iyo nolol, balse hadda iminka waxa uu leeyahay hashtag erayadaas oo socda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa u muuqda inuu ka guuray halkudhigii nabad iyo nolol ee uu xukuumadda ay caanka ku aheyd, una guuray halkudhig cusub oo adeegsigiisa bilow noqday. Ra'iisul wasaaraha Ra'iisul wasaaraha ayaa halkudhigga nabad iyo nolol ku bedelay isticmaalka laba halkudhig oo cusub, kuwaas oo kala ah higsi iyo horumar, iyo qodobka kale oo ah ammaano iyo adeeg. Hase yeeshee, hashtag higsi iyo horumar ayuu kusoo qoray bartiisa. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa ka dhigay erayada cusub oo adeegsada gunaanadka qoraal oo ku saabsanaa kulan dhexmaray asiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Dr. Xaafid Ghanim oo lasoo dhigay bartiisa Twitterka, isla markaasina sheegay hashtag higsi iyo horumar, hashtag ammaano iyo adeegsi. Hase yeeshee, halkaas ayaa la leeyahay waa u guuriya. Sida aad sawirka ku aragtaanbo, Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo bartiisa Facebooka Soomaaliya NB ayaa lagu soo qoray asigoo gudoomsiinayo bilad sharaf madaxweynahaasi ku-xigeenka ah.
arintan ku soo arintan oo ku dhaqaaqay ra-iisul wasaare qeyre ayaa fasiro dhowr ah laga bixiyey, iyada oo qaarkood ay ku macneeyeen inay qayb ka tahay ololihiisa ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta 2021 oo la filayo inuu noqdo musharaxa ka madax bannaan dowladda talada haysa, islamarkaasina uu loolan xoogan oo la galo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Sidoo kale xubna isaga ku dhow ayaa sheegay in halku dhigiisa cusub uu ka qayb yihiin uu kuwa badan uu adeegsado, balse aanu ka guurin nabad iyo nol ayay halka kala qaar leeyihiin. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa ilaa hadda ku dhawaaqin waxa xisbiga ah وحسب أه وحونا هري وشيغ رئيس الوزارة كحيغانكي مهدي قولاد إني دولة دا كرد واخي دون تحسب وين واسلا مركاسنا لغا يابو إني قبي أهام بكم دي سيهين خيري فرماجو مهدي إيو حلوفادة صور رعضو حسيا شارين تاسولي ميسم كرد واخي لغا يابي سنة كعصوب إني كرد واخان لما أغا هدي رئيس الوزارة حسن علي خيري إيو مدح وينها كوهشين دونان حسب عصوب واي دولة دا كرد واخي دون تا إنكستو لو بدين أيو إني رئيس الوزارة madaxweynaha ku tartami doonaan kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya, taasoo aan ahayn mid ku cusub siyaasadda Soomaaliya, isla markaasina horeyba u soo dhacday in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iswatay isla markiina isku soo sharaxay, hase yeeshee loolan xoogan oo labadooda ka dhacay. Aan haddii aan ku horeyno ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Cali Gaas ayaa horey ula tartamay madaxweynihiisii hore Sheikh Shariif Sheikh Ahmed sanadii 2017, isla markaasina fooda isa saaray oo halkaasi loolan culus uu dhexmaray. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka ayaa doorashada kula tartamay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud sanadii 2016, isla markaasina ay doorasho xoogan halkaasi dhexmartay. Halkaan iga daawanaysaan waa Calansida Media, fadlan subscribe saar oo gambeelka furo. Dowladda Kenya oo shaacisay in dowladda Soomaaliya raali ka ahayd waqtigii ugu qayb galay caleema saarkii Axmed Madobe, isla markaasina dowladda ay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn, hase yeeshee dowladda Kenya ayaa iminka sheegtay dowladda Soomaaliya waa ogeyd wafdigeena ee imaanaya Kismaayo Axmed Madobe la dabaaldegayey. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay raali ka ahayd kuna warhaysay wafdigii dowladda Kenya u dirtay caleema saarkii madaxweynaha Jubbaland ee lagu qabtay magaalada Kismaayo. Xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, ninka lagu magacaabo Kamau, oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay in wafdigii Kenyaanka ahaa ee ka qayb galay caleema saarka doorashooyinka Axmed Madobe halkaasi oo ku tageen ogolaansho dowlad Soomaaliya ayuu yiri. Michael Kamau ayaa sidoo kale doorasho si xur iyo xalaal ah u dhacday ku sheegay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, halkaas oo mas-uulkane ayaana muujinaya in dowladda Kenya aqoonsan tahay Axmed Madobe, isla markaasina ay u hambalyeeyeen sida uu sheegay. Dowladda Soomaaliya oo markii hore ka xumaatay wafdigaani ayaa hadda waxaa soo baxay xogayahan ina uu leeyahay dowladda Soomaaliya waa ogeyd. Kenyaanka ka jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwii dhowaan halkaasi u tagay sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen guusha doorashadii iyo xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabaddoon ugu qabsoontay Jubbaland, waxay halkaasi ku joogeen aqoonsi iyo ogolaansho ay ku haysteen dowladda Soomaaliya. Qasab kuma aysan tagin halkaas, dowladda Soomaaliya si buuxda ayay ugu warhaysay, ayuu yiri Michael Kamau. Waxa uu sheegay Michael Kamau in aysan jirin wax xadgudub ku ah ay sameysay dowladda Kenya, waxa uuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si ogeyd wafdigii Kenyaanka ahaa ee Kismaayo u tagay caleema saarkii madaxweynaha Jubbaland, hase yeeshee halkaasi ay ka soo hooyeen inay halkaasi ay kula soo dabaaldegaan madaxweynihii halkaasi joogay. Xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sidoo kale sheegay in diyaaraddii jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ee ka degtay Kismaayo in aysan shaqo ku lahayn, waxa uuna tilmaamay in diyaaraddaasi ahayd mid Soomaaliya laga leeyahay, hase yeeshee dowladda Kenya ay waxba shaqo leh kuma lahayn. Diyaaraddan oo la sheegay in ay tahay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ma ahayn sidaas, oo waxay ahayd diyaarad yar oo ay Soomaaliya leedahay, mana jirto in diyaaraddaasi ay ka diiwaan gashan tahay dalka Kenya, ayuu yiri Michael Kamau. Hase yeeshee arrintaasi ayay si cad iskaga soo horjeeday iskaga soo leexiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay doorashadii ku guuleystay Axmed Madobe, waxa ayna dowladda ka carootay wafdigii Kenyaanka ahaa ee ka qayb galay caleema saarkii Axmed Madobe iyo diyaaraddii jabisay amarkii xayiraadda Kismaayo, isla markaasina Kenya ayaa iminka waxa ay leedahay annaga waxaasi wax shuqul kuma lihin.
hase yeeshee khilaafkii aad u xoogan oo Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya ayaa la leeyahay, iminka waa uu sii xoogaysanaya maadaama ay Kenyaba leedahay annaga raalli ayaa nagala ahaa markii aan tegaynay guushii Axmed Madobe. Hase yeeshee diyaaradii halkaasi jibisay sidoo kale waa inkireen. Halkaa naga daawanaysaan waa calansida media. Fadlan subscribe saar oo gabeelka furo oo daawararkii ugu dambeeya oo xiisa leh. Duqeymahan wixii ku soo kordha iyo bacsiga Al-Shabaab ay ku hayaan ciidamada saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya iyo oo garab ka helayo reer galbeedka, isla markaasina duqeymo xooggan lagu bartilmaameysanayo saraakiisha Shabaabka iyo xoreynka ay ku tababarnayaan. Warkaasaa naga daawanaysaan waa calansida media. Fadlan subscribe saar oo team calansida ka mid noqo.